السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحا يسوق لي مانتا وحا أركا يدو لليه هاي قاري قرح السيدة أيال لغو استاجي قيدك مدحتو يدا برايم منيستر كحفيس كيس أكتيس ننقا صوت وايد السيقاي وحا أنا يمو قتها بعسنان طت الشقية قانا إني سيمتشو قانا يمو قتها قاريقا soo galaya geydka prime ministerka xafiiskiisa uu ku yaalo 100 meter waa inuu istaagaa 100 meter halkaas waa inuu soo baaro loo soo xaqiijiyo inuu idin soo dhawaado maba ahanba qarax dad ka heshan gaariga hadii marka qarax laga helo ninkaas waa in la qabtaa dhaqan xumada ka jirta soomaaliya waxa weeye nin baa qarax sida ilaaha nabadbaadiya la leeyahay tani ma gelin ninkii waa baxaya gurigiisa kasoo qadaynaya markaan wuu ku dagay kalka dambe ma seereynaya ninkaas kalka dambe wuu ku dilaya uun baad aad midi ku cayaarsiinaysaan uun ayaad midi ku cayaarsiinaysaan uun midi lagu cayaarsiiyo waxaa dhici sharciya walaada riyaalo dammaan intaa la'eg madaxweynaha walaashiisa walaalkeedu ahaa iyo bahalkii madaxtooyadu ka shaqeeyaa iyo qaraxuu sidaa iyo waalkii isaga ilaaha naga badbaashay oo haddana gurigiisa uu aad wax ka soo qadaynaa iyo dhaqan xumada noocaasa ha la joojiyo ninka ku duli lahaa sena kuma baxsan karo ninka raba inuu naftaada gooyo waa la qabanayaa askarta qabata ayaa la tagaysa hadduu yidhaahdo bahalkii ma oga in hebelaliso asagaa laga rabaa cidii kusoo xirtay asagaa u qoolan inuu badbaado maaha ninkaas inuu badbaado maaha sababtoo ah kalka dambe ninkaasu haduu uu maanta aad sii daysaan qarax inta lagu arkay oo gurigiisa asagoo nabada u laabto waxa weeye kalka dambe ma seereynayo haa wuxuu bartay marka jileecinana uu arkay in la sii daynayo nabaalka uu ogaaday yaysan dhicin nin ku sigay mar dambe inuusan ku sigin haa nin ku sigay mar dambe yuu ku sigin mar dambe hadduu ku sigo marka u horeysa qabo ninka jaanis abixin sababtoo ada istaga istuu hay ah wadan prime ministerkiisii la dilay maxaa u haray isku dhexyaac waay prime ministerka hadduu dhinto dagaal baa bilaabanaya kala arsi imaanaya maxamed farmaajo bahalkii isha nabad kuma joogayo wadanka dhan baa isku dhexyaacaya waa ninka ugu muhiimsan maanta la waardiyeynay farmaajo asaga ka muhiimsan sababtoo ah farmaajo asagoo boorso wato u yimid xilkiina waa ka dhammaaday hadduu baxayo keligiisaa baxaya laakiin ninkan qabaa'ilaad meesha xoog ku leh ayuu ka soo jeedaa oo aarsanaya laakiin kan haddii laga dhex saaro wuu baxaya meeshii bahalkii ishaga hadduu maraykankiisii ku laabanayo iyo hadduu bahalkii ishaga meel reer u jiraan uu aaday halkaas uu ka baxaya laakiin ninkan dilkiisu wadanka dhamaa isku dhexyaacaya marka iska ilaaliya talaadada sii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.